السلام عليكم داود يا الكسول واد وركي وجود بيا ودين هاي وقراتي في قلب الله أتكون داون دون تان وحكم دا يصدق قالوا كتاعن دك مدى الله سبحانه وده حرم تقبل الكسول هل كاو الوجود دورنا يوم دحوينها عصب إمام الملك قاتما استيد يسوع مال لنا ولا جب بقدين قبائنا يتلعب من الطريق قاتو أنت الوجود الجرد دور الشدة هجانك عصب إمام الملك قاتما دولة فدرال كيسوع مال يعشا كقاضي حمنا إلى شقين يسراكيل بساسينا أو كتر سنة شباب كنا دح جري هاي أدها الدولة دا حلي أي دولة دوبادي قوبة يصوحو نكالة أو بحث دا أولا شيغي إن أي الشباب قابل سنايين إن يوغسو ورمان قدها هاي أدها الدولة دا والقلقة كدن كالشباب ديغان دا قلم دو قو يسكو بدلي لولان سياسة دا دي حلبان دا لبدا قل أي بارلما كسومالي أو كسي قلقل أي قلم دو سي أي وغسو مغدان فرمها دقال كحلي لولان كقبائل كأي دقال كاسيو سي كردئيو هذا الحين حقاً أو كذا لا تحل سر الله مع عباي جبر ولا يقدومي هقولها شعب كي بحر لما كصومالي شيء غدا مذوبة يدولة روسكا أو وجدت تي دلال كارير قلبت كجارهان مريكان كا إن أي فرجلين توصى كسميان حالة دل كنيجر إمليتري جو أف جنب كوكو قبصي هذا بلا يكو كلايات كداون دون تاور كجراتي فيو ديار جروب أيقود ماسترن isoo noqod haboon daawadeyal markale waxaad ku soo dhawaataan wararka gratis iyo dhamaystiran fadlan daawada hadii ay ku tahay xilliga salaada iska joojida daawashada warkan dibna u bilow salaada ka dib daawashada warka aan ku bilaabo sidii hor dhaca warkeena ardin kugu sheegay ba magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool waxa ka taagan xisa dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo cusub oo halka laga soo warinayo xilli la qorsheynayo in gudaha magaalada lagu qabto doorashada hoggaanka cusub ee maamulka qaatuma istay laascaanood waxa hadda ka taagan xisa dagaal iyadoo la dareemayo dhaqdhaqaaq ciidan oo labada dhinacba ay wadaan xilli la sheegay in Soomaaliland ay qorsheynayso inay qaado talaabo military inta lagu guda jiro doorashada hoggaanka cusub ee qaatuma istay dhaqdhaqaaqyada ayaa laga dareemayaa magaalada laascaanood waxaana ay la xiriiraan doorashada hoggaanka cusub ee qaatuma istay ama SSC oo la doonayo inuu hoggaamiyo hawlgalka dagaal ee ka dhanka ah Soomaaliland isku dibaridka danaha qaatuma iyo sidoo kale ka shaqeynta iyo u qareemida dadka dega gobolada Sool Sanaag iyo Cayn iyadoo la sugayay 72 saac ee la soo dhaafay dadaallo diblomaasiyadeed oo Soomaaliland lagu cadaadinayay inay ciidamadeeda halkaas kala baxdo ay xukuumadda Soomaaliland soo saartay war kale oo dhiilo muujinaya oo keeni kara in aanay ciidamadeeda kala bixin kadib markii ay si toos ah ugu eedeysay maamul goboleedka Puntland inuu qorsheynayo inuu ciidankiisa ku sii hayo magaalada xarunta oo ah gobolka Sool ee Laascaanood uuna duulaan ku qaado xirada ay ciidanka Soomaaliland ka degan yihiin duleedka Laascaanood ee Goojacde Soomaaliland ayaa la sheegay in talaabadaasi ay u qaaday si ay u muujiso inay duulaan soo tahay Puntland balse sida xoguhu sheegayaan ay hadda Soomaaliland duulaan tahay oo ay doonayso inay weerar ku ekeyso gudaha Laascaanood iyo hareeraheeda inta lagu jiro doorashada hoggaanka cusub ee maamulka qaatuma doorashada maanta ee hoggaanka maamulka qaatuma ayaa si weyn loo eegayaa waxaana doorashadan isha ku haya xoogaga taageera SSC ee ku sugan gudaha iyo dibadda kuwaas oo eegaya cidda loo dhiibo hoggaanka maamulka maadaama in badan la rajaynayay in dadka reer qaatuma ay helaan maamul u gaar ah oo iyaga ka shaqeeya danahooda hase yeeshee Soomaaliland waxay diidan tahay doorashada maamulkan waxaana laga baqdin qabaa in si la mid ah qaabkii uu dagaalka uga dhashay shirki garaadada ee Laascaanood in mar kale doorashada hoggaanka cusub ee SSC qaatuma ay dhaliso xisad kale oo dagaal oo ka qaraxda degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool saacad ka hor ayay ahayd markii wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed ka dhawaajiyay in Puntland ay duulaan ku tahay taliska Goojacde sawirarku waxay sheegayaan in Kaahin waa hadalka uga gol lahaa in hadii xitaa dagaal ka dhaco Laascaanood oo Soomaaliland ay duulaan qaado dusha loo saaro maamul goboleedka Puntland oo ay ku eedeysay Soomaaliland in uu ka soo duulay garowe xoogna ku yimid dhulka Soomaaliland ee Laascaano ay ka mid tahay sida ay xukuumadda Hargeysa ku doodayso balse dadka deegaanku waxay aaminsan yihiin in dhulkooda oo Soomaaliland horay u hoostagi jiray ay hadda doonayaan in uu u madax banaanaado oo ay iyagu xukumaan oo ay dawlad goboleed gaar ah oo aan ahayn Soomaaliland iyo Puntland ka dhistaan reer SSC in badan ay ku taamayeen in ay labada dhan ee Garoowe iyo Hargeysa ka madax banaanaadaan maadaama caqabada ugu weyn ee haysata Sool loo arkayo
inay tahay mushkiladaha looga soo raray Hargeysa iyo Garowe labada dhinac oo kala sheeganaya dhulkaasna ay xasarada ka taagan iyo dhibaatooyinka gobolka Sool sii kordhiyeen hase yeeshee dadka deegaanka ee garaadada iyo aqoonyahanku ay ugu horeeyaan waxay hadda doonayaan in dadkooda ay u jeheeyaan dhab cusub oo mustaqbalka goboladaasi dadka ku nool hagi kara sidoo kale u horseedi kara in ay yeeshaan dan u gaara iyo dowlad goboleed ay iyagu leeyihiin dadaalka diblomaasiyadeed ee lagu bixiyay in Soomaaliland ay ciidankeeda ka durjiso magaalada Laascaanood waxa hormuud u ahaa dalalka reer galbeedka ee Mareykanka ka mid yahay kuwa oo horay ugu guuldareystay dhowr xabad joojin oo looga dhawaaqay degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa sahada ay doonayeen dalalka reer galbeedku in ay ka qayb qaataan sidii Laascaanood loogu soo dabaali lahaa nabad waarta Soomaaliland ay halka ciidankeeda uga rari lahayd kadibna loogu qancin lahaa kuwa xoogaga SSC inay magaalada ay dib uga dagaan kuwa Puntland dib loogu celiyo Garowe dhammaan dadaalladan ayaa hadda u muuqda kuwa guul dareystay maadaama labada dhanba ay wadaan dhaqdhaqaaq ciidan dhinaca SSC-na ay dooranayaan hoggaan cusub taa oo Soomaaliland ay diidan tahay lagana baqdin qabo in ay doorashadaasi dhaliso dagaal ka dhaca Laascaanood dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in saraakiil dowladda dhexdeeda ah oo basaasiin u ahaa Al-Shabaab qaar ka mid ah gacanta lagu dhigay kuwa kalena ay baxsadeen hay'adaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa ku raad jooga Cabdi Sattar Cabdul Qadir Ciise iyo Ayaanle Maxamed Cali oo ka tirsanaa ciidamada dowladda kuwaas oo loo ogaaday inay si hoose ula shaqeyn jireen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab niza waxay raadinaysaa Cabdi Sattar Cabdul Qadir Ciise iyo Ayaanle Maxamed Cali oo baxsada fallan cidii hesha xog horseedi karta in la qabto hala soo xiriido hay'adaha amniga ayaa lagu yiri war qoraal oo lagu daabacay bogga Twitter-ka ee hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NEZA sida ay ogaanay ragan midba mar ayaa la waayay markii ay hay'adaha dawladda ka dhex bilowdeen baaritaano ku saabsan xubnaha ku dhex qarsoon ee u basaasa kooxda Al-Shabaab xogta iyo siraha hay'adaha dawladda wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Awais Jaamac ayaa sheegay in baaritaanka lagu qabtay in ka badan 10 qof oo si hoose ula shaqeyn jiray kooxda Al-Shabaab kadib baaris ay sameysay hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NEZA wuxuu sheegay in la ogaaday in labada nin ee hadda ay dawladdu baafinayso ay isku dhiibeen kooxdii ay sida hoose ula shaqeyn jireen ee Al-Shabaab Cabdi Sattar Cabdul Qadir Ciise wuxuu ahaa sargaal ka soo goostay Al-Shabaab intii uu hoggaanka hay'adda NEZA hayay Fahad Yaasiin Haaji Daahir dhowr bilood oo dhaqan celin ah kadib waxaa lagu biiriyay NEZA wuxuuna ka mid noqday saraakiisha ciidanka duufaan ee loo adeegsaday weeraradii lagu qaaday mucaaradka intii ay socotay doorashada dalka 2021 ilaa 2022 markii ay bilaabatay in la isdaba galo ayuu u baxsaday Al-Shabaab sargaalka labaad ee dawladdu ay sheegtay inuu baxsaday waa Ayaanle Maxamed Cali oo ahaa sargaal soo maray NEZA balse markii uu baxsaday wuxuu ka tirsanaa ciidanka booliiska halka oo la sheegay inuu Al-Shabaab uga dhex basaasi jiray xogaha ka dhex jira hay'adda booliiska ciidanka booliiska ninkan si hoose ayuu ula shaqeyn jiray Al-Shabaab isagoo ahaa sargaal lagu aaminay hawlo muhiim ah balse ugu dambeyn wuxuu fashilmay habeen uu hoggaaminayay Shabaab deegaanka Arbacow oo u dhow ceelasha biyaha ku soo weeraray ciidanka booliiska sida militariga u tababaran ee xasilinta amniga caasimadda lagu wareejiyay nin ka mid ah Shabaabkii uu hoggaaminayay ee soo weeraray xerada Arbacow ayaa la qabtay isagoo oo dhaawaca kadibna wuxuu sheegay in Ayaanle Maxamed Cali oo ka tirsanaa booliiska Soomaaliya uu hoggaaminayay maleeshiyaadka weerarka soo qaaday sida aynu ogaanay ninkii bixiyay xogtaasi ee Al-Shabaab ka tirsanaa maadaama lagu qabtay dhaawac markii dambe wuxuu u dhintay isla dhaawacaasi habeenkaas kadibna waxaa la waayay Ayaanle Maxamed Cali oo ahaa sargaal dawladeed oo booliiska gaar ahaan dhanka qorista dacwadaha iyo oobiga qaabilsanaa balse basaas u ahaa kooxda Al-Shabaab oo si hoose ula shaqeyn jiray una gudbin jiray xogaha ka dhex jira hay'adaha dawladda gaar ahaan booliiska wasiirka warfaafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya Daawud Awais ayaa sheegay in lagu daba jiro labadaas sargaal ee hore uga tirsanaa hay'adaha amniga ee dowladda una basaasi jiray kooxda Al-Shabaab haddana u goostay isla kooxda ay basaasiinta u ahaayeen
wasiirka ayaa shacabka ka codsaday inay dowladda la soo wadaagaan haddii ay helaan xogta ragga iyada oo la iska ilaalinayo xiriirkooda iyo la macaamilkooda. Dowladdu waxay baahisay sawirada labada nin ee midna ka tirsanaa hay-adda NISA midna ka tirsanaa booliiska oo la sheegay inay hadda baxsad yihiin oo ay u goosteen dhinaca kooxda Al-Shabaab. Talaabadan ay qaaday hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa waxa ay muujinaysaa isku milanka hay-adaha dowladda iyo kooxda Al-Shabaab, waxaase xubnaha hadda xafiiska jooga ay ku doodayaan in Al-Shabaab iyo sidoo kale hay-adaha dowladda xubnaha u shaqeeya ay isku milmeen intii uu madaxweynaha ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidoo kalena uu hay-adda NISA haystay Fahad Yasin. Dowladda hadda jirtaana waxay si gaar u beegsanaysaa xubnihii la shaqeyn jiray Farmaajo iyo Fahad oo ay ka urinayso inay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab, taasi oo in dowladdu ay kordhisay howlgallada ay ku baacsanayso xubnaha la tuhunsan yahay ee hay-adaha dowladda ka dhex shaqeeya dhanka kalena xiriirka la leh Al-Shabaab. Abaabulka dagaal ee ka socda galmudug ayaa sii xoogaysanaya iyadoo howlgalka halkaasi laga bilaabayo uu isku bedelay loolan siyaasadeed. Abaabul iyo diyaar garow ciidan ayaa laga soo sheegayaa koonfurta gobolka mudug, kaasi oo qayb ka ah wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka iyo xoogaga deegaanka oo la abaabulay ayaa isku diyaarinaya gulufka la doonayo in maleeshiyaadka lagaga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin koonfurta gobolka mudug. Ciidanka qaybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, maamulada degmooyinka iyo odayaasha beelaha ayaa abaabulay ciidamada iyo dadka deegaanka oo ay tahay inay iska kaashadaan howlgallada la damacsan yahay in kooxda argagixisada lagaga suuliyo deegaanada dowlad goboleedka galmudug. Wararka ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqa xooggiisa uu ka socdo degmada Wasiil, halka oo sidoo kale lagu diyaarinayo xerta ahlusunnada gobollada dhexe gaar ahaan kuwa koonfurta mudug. Xiriirka Fila Soomaaliya iyo hoggaanka sunnada gobollada dhexe ayaa la fahamsan yahay in muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka soo reynayay iyada oo dowladda federaalku ay ururdiimeedkaasi weydiisatay in howlgalkan ay ka gacan siiyaan. Sabtidii ayaa duleedka magaalada Gurceel lagu soo bandhigay xoogag deegaanka ah oo la abaabulay, islamarkaana ay qayb ka yihiin xerta ahlusunna ee weli ku sugan deegaanada galmudug. Xertan ayaa u badan xoogagii ahlusunna ee kale irdhoobay kadib markii dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowlad goboleedka galmudug ee hoggaankii ay hoggaankii maamulka ahlusunna sanadihii 2019 ilaa 2020 kala wareegeen magaalooyinka Mataban, Gurceel, Dhuusamareeb, Caabud, Waaq, Xeraale iyo deegaano kale. Xerta ahlusunna ayaa ka qayb qaatay howlgallo kooxda Al-Shabaab looga hor istaagay sanadihii 2020 ilaa 2022, weeraro ay ku doonaysay in kooxdu ay kula wareegto magaalooyinka Wasiil, Baxdo iyo Qaayib, tan oo muujisay inay yihiin xoogag weli jira, waxaana ay hadda xoogagan qayb ka qaadanayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ciidamada haatan lagu diyaariyey Wasiil ayaa la filayaa inay xoreeyaan deegaano ay ka mid yihiin Caad, Camaara, Dabagalo, Dumaye, Bacad Weyne iyo Shabeellow. Sidoo kale xerta ahlusunna ee muddooyinkii ugu dambeeyey kutubaraaca ku ahayd degmada Baxda ee gobolka Galgaduud ayaa qayb ka ah qorshaha socda ee lagu wado in mitidiinta Al-Shabaab lagaga saaro deegaanada hoostaga degmadaasi ay ku sugan yihiin. Xertan oo qaabeeleed u abaabulan ayaa la sheegay in sidoo kale ay la howlgali doonaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee loogu talagalay inay qabtaan magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri. Madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlay shirka arrimaha amniga looga hadlayay ee magaalada Dhuusamareeb ka furmay ayaa sheegay in dadka reer galmudug ay hadda diyaar u yihiin inay dhulkooda ka sifeeyaan haraadiga argagixisada. Wuxuu sheegay in loo diyaar garoobay iska xoreynta Al-Shabaab oo galmudug ay noqon doonto maamulka ugu horreeya ee Al-Shabaab iska sifeeya. Madaxweyne Qoorqoor ayaa xusay in reer galmudug ay fure u noqon doonaan gulufka kooxaha argagixisada looga ciribtirayo guud ahaan dalka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wareegga hore ee wejiga labaad ee howlgalka diiradda lagu saarayo in marka hore colkaasi laga soo afjaro deegaanada galmudug iyo Hirshabeelle waxay ku leedahay kaalin weyn. Marka xigtana waxa ay ciidamada dowladdu cagta marin doonaan dhulka ay kooxdan kaga sugan tahay deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, marka oo la filayo in howlgalka ay dib kaga soo biiraan ciidamo ka socda dalalka dariska. Dowladda Soomaaliya waxay hadda xoogga saaraysaa sidii kooxdan marka hore looga sifayn lahaa deegaanada galmudug, wuxuuna howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee galmudug ku sii jeedaa magaalooyin muhiima oo kooxdu ay ku sugan tahay oo ay ugu horreyso degmada Ceelbuur.
madaxweynaha soomaaliya ayaa maanta ka degaya magaalada dhuusamareeb halka oo uu saldhigan doono madaxweyne xasan sheekh maxamuud isaga oo hogaamin doona howlgalka ka dhanka al-shabaab sidoo kalena howlgalka inta uu socdo ku sugnaan doona caasimada galmudug ee dhuusamareeb halka oo uu madaxweynuhu kula shiri doono saraakiisha ciidanka kana hagi doono howlgalka muddada uu socdo dagaalka ka dhanka al-shabaab ee deegaanada galmudug ayaa la filayaa xasan sheekh inuu joogo magaalada dhuusamareeb halkaasi oo howlgalka isaga dubaridi doono ciidanka dowladda ee jihooyinka kala duwan ka kulaalaya ceelbuur ayaa gaari doona magaaladaasi waxaana ay ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ay qayb weyn ku yeelan doonaan dagaalkan oo ay hormuud u yihiin waxaana saacidi doona ciidamada deegaanka ee u badan xerta ahlu sunna iyo sidoo kale ciidanka daraawiishta ee dowlad goboleedka galmudug waxay hadda u muuqataa mid dhan albaba uga diyaar garowday dagaalka ka dhanka al-shabaab hadalhayn xooggan ayaa ka dhalatay xil loo magacaabay gabar uu dhalay guddoomiyaha golaha shacabka ee soomaaliya sheekh aadan madoobe waxaa golaha wasiirada ee dowladda soomaaliya ay dhowaan ansixiyeen maamulka sare ee hay-adda istaraatiijiyadda soomaaliya haddaba arrinta hadalhaynta abuurtay ayaa timid kadib markii la ogaaday in xubin ka mida guddigan ay ka mid tahay qoyska guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya xabiibo sheekh aadan oo ah xubinta la hadalhayo ayaa ah gabar u dhalay guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan xafiiska xukuumadda soomaaliya dad badan oo arrintan uga falceliyey baraha bulshada ayaa ku tilmaamay eex inkastoo horay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud uu sheegay in caruurta ay dhaleen madaxda dowladda soomaaliya ay xaq u leeyihiin ka mid noqoshada shaqaalaha dowladda kuma koobna aadan madoobo oo keliya xubnaha dowladda ee shaqaalaysiiyey qoyskooda hadal uu sheegay wasiirka wasaaradda ganacsiga soomaaliya jibriil cabdirashiid xaaji kaasi oo tibaaxayay in reerkiisa uu shaqaalaysiinayo haddii uu fursad helo ayaa dhowaan qabsaday sidoo kale baraha bulshada wasiirka oo hortegay guddiga dhaqaalaha ganacsiga warshadaha iyo maalgashiga ee golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaa ka hor sheegay inuu reerkiisa shaqaalaysiinayo haddii uu fursad helo wasiir jibriil oo ka jawaabayay su-aal uu guddiga golaha shacabku weydiiyey oo shaqaalaysiinta la xiriirtay ayaa sheegay in fursad kasta oo soo baxda uu reerkiisa shaqaalaysiinayo maadaama awood qaybsiga dalka uu ku joogo nidaamka 4/5 qabiilkiisana uu meesha ku matalo balse maalmo kadib hadalkan ayuu wasiirku raalligelin ka bixiyey isagoo sheegay inaysan jirin xubno qaraabo dhow la ah oo uu shaqaalaysiiyey dhanka kale waxaa hadalhaynta baraha bulshada dhaliyey gabar uu dhalay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud taasi oo ku magacaaban xilka la taliyaha madaxweynaha qaranka gabadhan ayaa lagu magacaabaa jihaan xasan sheekh maxamuud iyada oo safaro kala duwan oo uu ka mid yahay shirkii ururka jaamacadda carabta u raacday madaxweynaha dhinaca kale jihaan ayaa ka soo muuqatay shaashadaha iyada oo sawiro kala duwan ku helisa aabaheed marar kala duwan oo madaxweyne xasan sheekh uu kulamala lahaa mas-uuliyiin kale oo caalami ah ayay sidoo kale jihaan ku helisay sida shir uu uga qayb galay new york bilowgii sanadkan ugu dambeyna dowladda ruushka ayaa waxa ay ka digtay in quwadaha dibadda gaar ahaan maraykanku uu faragelin toosa ku sameeyo xaaladda ka taagan dalka niger oo militarigu uu xukunkii dalkaasi xoog kula wareegay waxa ay sheegtay xukuumadda moscow in faragelintaasi aanay xaaladda wanaajin karin inay uga sii darto maahane afhayeen u hadlay aqalka looga arrimiyo ruushka ee kremlinka ayaa sheegay in ay si dhow ula socdaan xaaladda dalkaasi ka taagan sidoo kalena ay si weyn uga walaacsan yihiin xiisadda kasii daraysa ee dalka niger wuxuu afhayeen ku xusay inay door bidayaan wax walba sidoodii inay ku soo laabtaan iyadoo aanay wax khatar ah gelaynin nolosha aadamuhu sidoo kalena ay soo jeedinayaan in militarigu dastuurka ku laabtaan wuxuu sheegay in ciidamada aan gobolka ahayn ee xiisadda niger faragelinta ku hayaa in aanay wax awood ah oo buuran ku yeelanayn islamarkaana aanay isbeddel muuqda xaaladda ku keeni karin haddii aanay joojin faragelinta kremlinka ayaa horay ugu tilmaamay xaaladda niger mid walaac leh inkasta oo madaxda kooxda wagner ay u muuqdaan kuwa taageero u muujinaya afgembiga ka dhacay dalka niger oo ku yaala galbeedka afrika afhayeenka u hadlay aqalka looga arrimiyo dalka ruushka ayaa hadalkiisa waxa uu daba socdaa baaq ka soo yeeray madaxweynihii la afgembiyey ee niger maxamed bazuum kaasi oo uu ku dalbaday in maraykanka iyo dhammaan beesha caalamku ay soo farageliyaan soo celinta xukuumaddiisa iyo dastuurka sidoo kalena uu ka digay cawaaqibka waxyeelada leh ee uu caalamka ku yeelan karo haddii afgembiga isaga ka dhanka ah uu guulaysto jimcihii koox dhexdhexaadiyaal ah oo ka socda ururka dhaqaalaha galbeedka afrika ee ECOWAS
ayaa tagay caasimadda dalka Niger iyagoo aan la kulmin hoggaamiyaha afgembiga sameeyay sida uu markaasi ku warramay telefishinka Faransiiska ee France 24. Madaxweynaha Nigeria oo ah madaxa ECOWAS ayaa sidoo kale u diray wafdi gaar ah oo uu hoggaaminayo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Nigeria si ay ugala hadlaan madaxda Liibiya iyo Algeria xaaladda Niger. ECOWAS waxa ay soo rogtay cunaqabateyn iyada oo siisay militariga afgembiga sameeyay hal toddobaad oo kama dambaysa oo ku eg axadda inay xukunka dib ugu soo celiyaan madaxweynaha la afgembiyey ee dalka Niger. Sidoo kalena durba dalalka la jaarka ah Niger ayaa iyaguna qaadaya tallaabooyin ay kaga soo horjeedaan afgembiga ka dhacay dalka Niger. Nigeria ayaa iyadu jartay inta badan adeegii korontada ee dalkeeda ee gaari jiray dalka afgembiga uu ka dhacay ee Niger. Wadamo badan oo reer galbeed ayaa iyaguna jaray gargaarkii ay siin jireen dalka Niger. Dalka Niger waa dal yar oo sabool ah oo ku yaalla galbeedka Afrika, waxaana kala bar miisaaniyadiisu ay ku tiirsan tahay caawimada dalalka dibadda uga yimaada. Dadka dalkaasi ayaa intooda badan iyagu sabool ah, waxaana iminka xaaladu ay tahay mid xukunka ay haystaan militariga, iyaguna ay inta badan dadka dalkaasi ku soo rogeen bandow degdega. Loolanka Ruushka iyo Mareykanka ee dalkaasi ayaa kaga sii daraya xaaladda dalka Niger. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee ka daawanaysay Gra TV.